kaasi soo kordhay siyaasiyiin Soomaaliland magacu doonaba hal ahaado titleku doona hasito in si furan loo shaaciyay in la tagay caleema saarka Axmed Madoobe ee Jubaland oo isbaxsanayay dowladda federaalka Soomaaliya oo cirkii dhulkaba laga xiray oo wasiirkiisi ku katiinadeysan yahay waxa weeyaan xamar wasiirkiisi arrimaha guduhu in aynaguna aynu u sacabtuno qayb ka noqono dalkan qawaaniin ba ka taala sharci baana ka yaala ama waxa weeyaan iyagu hay iskhilaafaan ama yaan iskhilaafin sharciga Soomaaliya uu yaala waxa weeyii Jubaland wuxuu u yaqaanaa dhul Soomaaliyeed oo dawladda federaalka ee farmaajo madaxda ka yahay ee wada hadalku inoo socdo dhul kamid ah marka inagu khilaafaadkooga u dhaxeeyay qayb ka noqon mayno una sacabtumayno umana sacabtumayno meel ay ku qoran tahay waxa weeyaan madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo axsaabta ee Soomaaliland ha ka qayb galaan caleema saarka Axmed Madoobe ma jirto waana arrin dambi ah waana arrin qaran dumisnimo ah waxa weeye kolba in magac halkan la sameeyo la yiraahdo waxa weeyaan cida inaga inagu xuni ama waa cadawgeena ama waxa weeyaan la yiraahdo cidaynu ishayna cida ishayaan waa cadaw waxaas oo dhawaa kalaan faadi ba la yiraahdo waxa laali wax ka jira ma jiraan ninka maanta Axmed Madoobe u tagay waa qaran dumis waana in la katiinadeeyo oo waxa weeye qaanuunka dalkan lagu furiyo khilaafaadka dawladda federaalka iyo Axmed Madoobe maamulkiisa u dhaxeeyana inaga inama khuseeyo inaan faragelinana maaha adduunyaduna waxa la ino arkayaa inaan mustawaheenni hoos uga dhacnay markaynu ka qayb galno maamul goboleed waxa la mitay Tibutlaane halkan ino dhaweeyd tanna waaba tu ka sii liidata waa nin la xayiray nin la xayirayna in magaca Soomaaliland inta la huwado la yiraahdo qarankii Soomaaliland baan dawladdiisa iyo shacabigiisa wakiil ka nahay oo nu halkan ku matalayna inta Kismaayo la tago wallahi in arrin dhacaysaahay wax maxaa xakamaynaya waa laba qaybood oo ishaye qayb Soomaaliland ka mid ah odayaal ama siyaasiyiinina inay farmaajo u tagto marka sharciga hadduu kan sharcigu qaban waayo sharciga kuwa qabanaya maxay tahay ilaa laba dhinac oo ishaye laakiin ninkii qof keligii cararayo wax weeyaan inuu Soomaaliland actor ka yahay isagu wax walba matalays ka dhigaya ma dhacayso Soomaaliland noqon mayso in dadna ay xayirnaadaan oo waxa weeyaan lagu cabsi galiyo qarankaad meel kaga dhacday dadna waxa weey iska xawararsanaadaan oo meeshay doonaan iska maraan wallahi billahi inay dhacayn wakiilkeena Soomaaliland keenay noo fadhiya baasho oo waxa weeyaan horeyna u soo qabtay xilalkii waxa weeyaan Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegaynaa inuu ku eekaado diblomaasiyadda Soomaaliland ee uu wakiilka kaga yahay wasaaradda arrimaha dibadda xiriirna uu la leeyahayna ay tahay dal ahaan iyo shacab ahaan janalka uu maraya ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ogolaan mayna inuu siyaasiyiin iyo niman Soomaaliland oo ni dawladdu ka warqabin inta uu xiriir dhow soo sameeyo ee uu ka qayb galay raad ismaamulka waxa weeyaan maamulada federaalka ka faracamay ee Soomaaliyeed mid arrin la aqbalayna ma noqonno maysid mukhallasna ma tihid wakiil baa tahay sharafta dalkan dhowr qarannimada Soomaaliland dhowr intii aad Imaaraadka joogtay ayaa wixii hagardaamo maanta naga soo gaaray ay dalkani ka soo kaban laayeen wuxuu umadda aad heshiis ugu sheegtay inuu shahaado sharafta kugu